joognaa haddaan nahay maamulkii dowladda hoose iyo geli deegaanka oo dhanba iyo hay-adda World Council waxaanu joognaa goobtan ay joogaan dadkii barakacayaashaha ama xooluhu ka baxeen oo iminka muddo halkan ku sugnaa oo muuqaalkooduna halkan ka muuqdo iyo waxay meesha ay u hoydaanba ka muuqato maanta inay halkan goobtan doonayso inay hay-adda World Council ugu qaybiso 157 qoys ay wuxu siiso maanta halkan ay goobtan u joogaan annaguna maamulkii dowladda hoose iyo goli deegaanka haddaanu nahay aanu ugu mahadnaqayno soo dhoweynano waa kaloo leelahay barakacayaasha halkan jooga waa badan yihiin annana waa ka warhayn doonaa barakacayaal badanoo kalena waa jiraa qaylanaa waxaan u diraynaa dowladda sare hay-adaha deeqaha bixiya ilaahay ayna soo asturo dhammaanteedba idinkuna iimaan baa dugsanaysaana iimaankiina dugsada waxa weeye magaalada burco afarteeda koore waxaa jooga dad barakacayaala waa dadkii xuulu ka baxeen waxaa laaliya waxay haystaan ma jirto aad iyo aad bay u baahan yihiin aad baa dhibaato u haysataa dhaxan baa haysa cunto la'aan baa haysa biyo la'aan baa haysa maamulkii degmada oo maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo xildhibaanadii intigeeduba waxaan u faydannahay idinka iyo qaar kaloo idinla mid ah inaan wax idiin raadinno baaq baanu hay-adaha u jeedinay haddaanu maamulka dowladda hoose nahay waana uga mahadcelinaa hay-adda consami inay ka soo jawaabtay maanta wixii laydiin sido noqon mayso wixii ugu dambeeyey sannadkaa dhammaadkiisa howlgallo fudud badan iyo mashaariicafa badan iyo hay-ado badan baa inoo imanaya haddii ilaahay subxaana wa tacaala inoo ogolaado halkan dad fara badan baa jooga magaalada dhinacyadeedu oo afarteedu kununa dad idinla mida baa degan saaka waxaanu idinku doornay waxaanu aragnay maantan inay halkani maanta munaasib ku tahay waxaa ugu soo horreeya in la siiyo maanta i d b cam kan burco waxaan u sidnaa 157 qoys oo loogu talagalay muddo haddii aad laydmo in la caawiyo 6 bilood gaadhaysa saaka waa subax jimca waa subaxa keliya shaqada aanu ka yar nasanno waxay nagu qasabto dantu nagu qasabtay iyo mas-uuliyaddu inaanu isi soo wada raacno dhammaan maamulkayga iyo hay-addiiba oo aanu idiin nimaadno bal horta aan idinka qancinno waxa meesha yaalla faa'iidada keliya ku jirtaa waxa weeye meesha hay-ad timaaddo ee ay ka shaqayso ee si nabadgelyaah oo qurux badan loola macaamilo hay-adda kuwa kalena way yimaadaan hay-addiyadu meeshii nabadgelyaa bay timaadaa dee laakiin meesha laga buuqayo hay-addii way ka carartaa soo ma taqaaniin marka hore waa inaynu haddii $10 laynoo keeno waa inaynu si maamuus iyo milgale dadka wax noo sida aynu ula dhaqanna inamadaas iyo hay-adda World Council la yidhaa waxay ka shaqeeyaan ceergaabo iyo laascaanood iyo baran ayay ka shaqeeyaan bariga somalilan naxdin iyo xubeer dadkooda ay xubeerayaan bay saaka halkaa ku marayaan 157 qoys in wax la taro muddada 6 bilooda horta waxaynu u baahannahay marka hore inaynu isu samirno oo isu dulqaadanno oo waxa yarayna dhex jooga aynu isu hanayno dhankoodana qaar ka mida dadka barakacayaasha ku dhaqan kaamkaasi ayaa baaq dheer u diray xukuumadda hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamkaba iyagoo ugu baaqay inay deeq caawimo ay la soo gaadhaan waxaad halkan waa qaxoonti waa aragtaan waa dadka indhahoodu caynkaa yahay waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda cusub ee imanka dhalatay iyo hay-adaha deeqda bixiya inay dhammaantood ay la soo gaadhaan wixii loo awoodi karaa iyo cid waliba waxay awoodi karasa inay il raxmo ku eegto dadka wax la soo gaadhaan waa in tayadii ama danyaro magaalaha ahaato ama dad soo cayrowday ha ahaatee waa dallaydii aan isdhaamin intaa fadhida intaa fadhida waa dallaydii aan isdhaamin dowladda waxaan ugu dirayaa dumarkii arukanimid reer miyaanuna way umuleen 10 bilood waanu joognay